waa mujaahid waa halaag halaag dhalay waa libaax iyo wixiiba bisad buu noqday ba bisad buu noqday ba marka waxaan idin leeyahay wuxuu wax qabadna waynu ka maranay maanta dalkiina wuxuu ka taabsiyo waynu baranay halkaa buu isku dayay waa kaar qabyaalad madaxweyne qabyaaladana wuxuu ku helay waa arkayna hadday dadkiisu yidhahdaan waa arday nagala tawaalidayo iyo hadday wax fahmaan labadaasba iyaga u taala aragtidooda la taa laakiin ummadii kale waa la yaabarta reer somaliland cid kastaaba somalilandna beelimaha somaliland waa beelaha faraha badan ee dimuqraadiyadda ku heshiiyey dimuqraadiyadiina maanta jeebka lagu qaatay laakiin anigu marka waxaan ogahay maanta qarankan isbeddel buu baahan yahay cadaalad buu baahan yahay dadkooda midoysan buu baahan yahay dalkaa dhinac kastaba maanta laga soo galay ilaahay baa hayay dhegeyso haddana cadaaladda kadhow baa la qaatay wixii inay isku dhowaataaba ilaahay baa cadaalad uun hayee laakiin absolute wixii aynu ku heshiinay in miiska lagu soo celiyo oo muuse ka kaxiyay marka waxaan leenahay reer somalilandow tusaale ha idiin noqdeen ma garatay ka maanta kulmiye xitaa wax kale ku taageerayow de ama dalkan waad duminaysa haddaad halkaa fadhido waxa weeye somalilan ha la dumiyo muuse indhala-aan aan ku taageersana ama qarankan wuxuu noqonayaa qaran qurux badan oo ka low yacdo jooga jooga iyo laascaanood ma garad w hadii dadka reer somaliland madaxtooyada madaxweynaha siiyaan mar labaad saad u aragtaa siiyaana de maba dhacaysa maxaa la siiya dimuqraadiyadde madaxweynuhu hadeerba laba sano ku fadhiyaayo sharciyaanwaxaan kaga baxay waar qof kasto reer somalilands maanta lama oran karo tog dheer waa waxbuu hogaamini doonaa soolna ummadda ha laga xishoodo ummaddan ha laga xishoodo ma garaata dalkan wuxuu u baahan yahay isbeddel iyo dimuqraadiyaddii nabaddii uu ku faani jiray u baahan yahay ma garaata haddii kale nin raga waxin yalahoo difaaci karaa loo baahan yahay waa ka baxa qodaxo uu su-aal kale aan ku raacay malolo ida doktorkaormay inaad ninkaasun baan doonaya su-aal baan kaa baryay su-aalba wey qodaxba su-aal weyday qodaxima habaarayo spaces fara badan baanu soo galo filimayana habaaraya qodaxo su-aal baan ku weydiinaya naadan si daacada anugu si daacada iigu waran because anugu practically siyaasadda somalilan waxay ku beeskaraysantay baan kaala hadlay maanta qof been isu sheegaya mooya xisbiga wadani boqolkiiba boqol taageeradiisu waxay ku salaysan tahay qabiilka garxaj waa marka koowaad marka labaad bay reeraha kale wax ka doonaan laakiin marka koowaad waxay ku salaysan tahay qabiilka garxaj qodaxo mid baan ku weydiinayaa ma waxaad igu leedahay caawa reerka subeer awo la yidhaa waa doqomiin ama waa stupid oo qabiil uguma codanayaan mus oo way ka doqonsan yihiin garxaj ma intaasaad igu leedahay caawa ina ilaahi wayna raajo waan ka baxay waay ina ilaahi wayna raajo wata halkaas somalilan halkaasay nala marayaan ma aragtaan ota ilaahi bint ku dhaari qof kasto reer somalilan halkaa fadhiyo waa aragtaan dr dashiiangu ma garxaj anigu garxaj adigu ama garxaj saaho ama hahaan laakiin qof kasta oo caawa koolka ku qof kasto caawa koolkan inugula jira wuxuu og yahay boqolkiiba boqol oo aanu qofna shakiga jirin xisbiga wadani boqolkiiba boqol taageeradooda ugu hooseysa inay ku salaysay garxaj waa number wixii intaa ka holdon wixii intaa ka sarreeya ayay dadka kale ee reer somalilan taageero ka raadiya marka adiga su-aasha ku weydiinaya waxa weeye xisbiga kur inay maanta muuse biici iyo reerkiisa oo subeer awala boqolkiiba boqol number one ka raadiyaan taageero wixii intaa ka sarreeyana dadka kale raadiyaan ma khalad ba okay waan ka baxay bal waayahay ha iga soo dhexgelin ma garanaysa waa la xamilaa baashoo saabkeeniyo ma garanaye ninka raggaay hadalka uu sugaay ha iga soo dhexgelin bal waayahayde okay bal rashiid gaarof waydin ku celinayaa waa ninka dowladda u shaqeynayay waana ninka maanta afka qabiilna kula hadlaya aragtaan waaye anigu majority adar gobollada aad arkaysid mid baan kaasoo dhexgelaya bal ninkaas aa suga malolo waa ninkan xarka u sameeya
لكن ده أنا بين بعد إيش شكتي سديت صندوق أنا قد دولت سمال الله نمشي سفيرنا باي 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 لكن غلط لا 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 ده إجنا جيسو أدو قدت كما هاي ندو حلا أنا وحلا أنا كوش شيء باي يافك سوير بس كاب يافك سوير بس هاي صبا سديت صندوق أنا قد دولت سمال الله نمشي باي واد معت سنتي ورن باي واد معت سنتي باي ماي قاضح هو حوي يعني بيرسنال في سبينه قد عايش كم بحي ما كم بحي ما رشيد وعمر حسين يعني ما هو شقيق أنا أنا في أفتي ولدين بكل هالليل لكن وكيد سدس شو ما جرت ما كانوا مشغلين أوكي وحين ويديني هذا الدقيق قبل قبائل الكبانية دحكي رش سمال قبائل السمال لأن وده دقوا ده ودد شرفا ودد ولا لا وإلا ذوق ده حيسمى شفته تصدي سمال لأنه ودد مقراد ولا دورته ريال هذا في سوسي لأيو كغولي سنه يي سو كرسي ولي با فدي ايو كغولي ما غرات هدي قبيالد عادي جيرتو ما غرات رشيده waxan ku yidinaya maxaa waxaa loo run waayay boqolkiiba 80 buku gaamin lahaa een siilaayo no no ma jirin nima yahay waxan Soomaaliland horo gaba dhayn wax maanta socda hadaba maanta anigu ma arko waxa beela ka sheekeynayso hadii beel laga hadlayna subeer awr waxa ugu sareeya suldaankoodii guudo wuxuu hoggaaminaya isbeddel doonka waka wadan iyo dhaxtaagan maxaa sheegay Cabdiraxmaan Ciirro waka dhaxtaagan marka haddii qabyaaladaadu shaarka tumanayso groupskan musabiixa hoggaaminaya iyagu qabyaalad doonayaan maanta inay kaar xuqdan iyaga u taala laakiin qabyaalad ma jirto waxaana beeniyay suldaanka guud ee aad sheeganayso adigu ee suldaankaagi ah yaa ayaa ku yiri noo qabyaalad isaga ku yimaad isbedelka isaga hoggaaminaya maanta balaadu suldaaxan sawa ka samayl oo saar waxa tirada beeshay dalka u baxday no kama yeelay beeshu isbedelkay doonaysa haddii aad habar awl afkeed ku alisay isbedelkay doonaysa waan ka qayb qaadanaysa qof kasto saliim wax kala garanay weeraha kalena waa sidaas oo kale maanta Soomaaliland qadaxow waxa qad reer gaashay reer macluq wax laftigooda een imika arimahan doorashada timi iyo hawshan ma aha hawl sharci ku timi waa hawl ku timi المسلحد مرق أبور الله قوي ومشكلة السمية مرق إسبدر كذا شيء سيد مغرادين واحد كارف عين أنكوش شيء أجد مشكلة دنقوين ملا ولا وحين الجري يهتر كني نجاس ومصبيها عبد ما أنت سومالي لأننا 20 year استيبو نقطة سيد سيرو جارسي سو سيرو جارسي جارسي إن تك ما أنت لك على بيلاي ما أنت ينو لا يهاي وكار قبيل حقدي مرق واحد كلا جرم وعي waddan ki wax ka qaba ma laakiin soo gaaro ku aad ka dhawaaqay wada rees waxa dhacayaan December 16-keeda 2020-ka doorashada madaxweynaha waa 3 November dadna halka la isku jiitay dabadeedna xeerkana xeer 96 ma filaya oo hadii farsamo timaado in gudiga doorashooyin kula tashanaya commission qaranka in la kordhiyo waxa loo koray oo tamaan qabyaalada shaarkeeda inuu tumay Muuse waxa la tartamay in gar xajisa hore uu la tartamay ka tagbaato magara 2017 kii waxa la tartamay laba noo gar xajisa la tartamay gar xajis ma wada yeyn codkoodu ugu badnaa ma siin noo magara magaalooyinka hadda deeqid gar xajis leeyahay khaas ku yihiin wax celinayeen kulmiye iyo wadani اوكي لو كان دكتور كسره هو حسبي كلبي وكاله قال بدل باش دكتور لكن مركز تو درا كبار انت كلي انت كاله بشار رشيد ادوين انت كلمه كاله انت سو ودن كاله تموت موت هذا ودري مركز تبنا كسره اوكي كم بحضا هبطنا دم لكن عدد غير حد بكاله كلمه واي هذا واحد دي شيء ان ما تكرر قبيله ما صونيه لتنت كار قبيله dowladdu kuma musabbiix kuma sifadhay anigu saax xaqiiqdu ay tahay wadan maxay u tahay shaar sharci ah war wadan waxa ah umadu isbeddel bay u baahan tahay soo tan umadu dad ka samida wadan ee Cabdiraxmaan ma ka dhinac qura professorka iyo ninkii mujaahid ka markii leeyeen anagu waxaan aqbali mayno beesha habar jala keentay aqbali leeyeen wana saxsay sharci waxa weeyaan in hay'ad institution ka keenay wax laakiin baa baa ka tahay sharci ma malolo meesha dad waxaan samayn information na ka bixsan
aniga ilaama aha in todoba in tobanka subaxnimo doorashada la isla gaaray muuse biixi halka qabiil kuma tumi karo meesha la yiraahdo awdal kuma tumi karo togdheer kuma tumi karo sanaag kuma tumi karo caynaba kuma tumi karo hargeysa intaba waa laga hogaaminaya wadarka doonta sharad baan bixinayaa وسوينغ ستيت كيلو رنشري وسكانسن ديو ميشيغان ديو بنسلفي ملخص على الفلايا ورقص ميشيغان سبحان الله كذا كذا سبحان الله عجلة ولا كذا أنا سينو أن على سو نيكلا أبنان أبنان هيك ورانا كسورينيو ملخ برينيكا سيا وكحية ملخو هاي إسراء إسراء من دورتشو هاي كسر دكتور أها ورقص سلام يا دمان خيارت شرفت لي نود أنا مركور نيكان دكتور رشيد سفيا عنا ومعركة دورشة وقاب كهان تنتي يصير الله كلا بحيي سيستم كيف صار دكي واحد مودا إنك لا راق قاضح محوها مقاضح بوا مس قاضح بوا قاضح بوا حيس واحد هوا لا من ذكر حيس في قواضري بود دواعسي هاي ويشو دوره في دوره أختر كل هذا معقول بهاي تها وح موكت وما تي وح وين لقى قدر موكت حتى هتلا لك كلا بدينا يو سيستم كلا كلا بدينا يو قلوا والبوحة هاي سطو بحب لو بهاي وقت قابك دكتور كود دكي دكتور كان مركز وسؤال بويديو warunti ordin abuu iga dhigay lahaa xildhimaanada kale yaani qaabka ku soo baxeen oo ah in beeluhu ay jufajufo kale baxayeen oo tan wixii markii la kala qaybiyo beel wal banaay 20 iska soo sharaxdo codku ku soo baxayeen 3 kun ay ahay inay reero badan oo hadda arabo kale xoo uma soo bixin baa la laha marka inay meeshii cid la noqoto marka warunti oo professorka maarktay doktorka taa waan ku raacsanahay oo xildhimaanada kale looma soo qaadan karo balse waxa taala anigu waxaan aaminsanahay sanadka maadaama doorashadii hore ay tirtamayeen ciro iyo ninka la dhaho Muuse Biixi iyo Faisal Cali Waraabe oo codka maareeyta wadani ay heli lahaayeen cod badan oo ay heli lahaayeen xisbiga u cid haystay sanadka waxaan aaminsanahay codkii Faisal uu haystay inuu khaanada ka bixi doono oo majority of them ay u codayn doonaan ay u wareegi doonaan wadani waayo fafalada muuqata iyo abaabulka iyo qaabka ay u wadaan marka aan fiiriyo codka ugu badan uu ku soo baxay waa codkii xisbiga uud u heli jiray Faisal la sanadka xisbigiisu u dhacaya ana taa inay qiray waayo meesha xogaha iyaga aanu hayno iyo Gaashaanpurti iyo Reerob ciidagalihii si loo kala qaybiyo dadu malool ma kala taqaan ciidagalay moogta sanadka ciidagaluhu majority-ga maadaama markii hore sanadka hore la kala qaybsaday oo ninkan la dhaw Muuse Biixi abtiyaashi ahaayeen oo si fiican cod fiican uu ka soo helay sanadka waxa u badan tahay codka kala saaraya Muuse iyo laba cod baa kala saari doona ninka la dhaw wadani iyo kulmiye laba cod baa kala saari doona codki Faisal u codayn jiray iyo codkan maaragtay Maxamed Haashi oo gaaminayo oo hadda waxaan maleeyaa heshiis baa wada gaareen xisbiga wadani maxaniga la dhaw Maxamed Haashi in asna xisbigiisa loo soo saaro isna doorashada madaxweynaha inuu u codeeyo wadani maaragtay inay u codayaan dadka taageersan marka debaash waa runtii ninka Rashiid qaabka uu qiimeeyay qabaa'ilada iyo reeraha marka la fiiriyo hadii la isku babardhigo labada reer ee Muuse iyo kala wata iyo ninka la dhaho ciro kala wata hadii la isku babardhigo waxa uu maleeynaa reerka wata kulmiye wada inay ka baawur badan yihiin ka cod badan yihiin se laakiin marka la fiiriyo codadka kale ee imanaya hadda awdo loo kale codkiisa 160 wadani uu heli wadani baa laakiin doktorka uu soo laba odhan karo imiga ninkan qodax deegaankiisa iyo deegaanka Cabdiraxmaan soo jeedo ayuu baa lagu tartamay inta kale oo iska cadaysaba inta kale waa meel laguma tartamayo isla laakiin waxay u badan tahay 100% in ay maaragtay codkaasi ay aadeen xagga xisbiga wadan malool malool qodax iyo Cabdiraxmaan deegaankoodu waa yar iga raali ahow darwiish waa bariga galbeedka waa awdiga bariga afurco aw waxaan ku dhiftay waa habar jecelayga iyo gudbiisa yow ninka la dhaho malool nimanka la dhaho habar jeclo shir bay isku yimaanaya hadda ninka la dhaho odaygi boqorkaaba hoggaaminaya garaadag iyo xaggaas isku dagayaan shir weyn ba ilaa maca siyaasiyiintooda kasoo qayb galaya shirkaasi inuu sugeynaa haddii natiijada kasoo baxdo oo ka sii hor nicmeyno laakiin boqolkiiba
lixdan marka la dhaho majority 100% habar jecelo waxay u codeynayaan xisbiga wadani 40 ka kale soo hara oo in ka hayn taageersan ya kulmi uu codeynay meesha la dhaho Cabdiraxmaan iyo gobolkiisa awdal lagumaba murmayba gurgurtanba maba jiraba 100% 70 hadaan oran karo 70 waxa aadayaan xaga wadani way aadin hadii ay meel hadduu taageero meel ka heli laha codka Faisal Cali Waraabe uu musabbixi heli laha cod fiican baa uga soo xaro laha laakiin codkii Faisal Cali Waraabana waxa haysta xisbiga wadani ba haysta gobolka awdal waa laga wareegay gobolada barigana waa laga wareegay codkii uu Muuse ka heli laha gobolada asagu ka soo jeeda yaa la qaybsanay wali qayb laga qaadan doona waa qasaalashayda beeno weyn professor su'aal qodiyo professor yes in abari wax laga wareegay wadani laga kulmi laga booday galbeedka I don't believe so because urkan hilaac wuxuu ku leeyahay big factor moqti ma iriyankaas and inta badanna de cid soo taagtay oo ognahay doorashooyinka urrada hadafaanu marka anigu ahay mishareeyo awdol in kulmiyaan ayaa ku ahayn wali uu haysto big wala de ninkan madaxweynaha ku xigeenkaay ee madaxweynaha ku xigeenka wadani de uu kaga baday oo dad badan population wise saa badan moqti tabuk yow aan waxa aaminsanahay markii hore iska 50-50 ba hayda xarigii maxamed abiib damage buu keensaday waayo reegalbeed yaa yaa taa waa runta dabeen ma qosay oo boos weyn wax isbedelay reegalbeed kuma dhan la doon sabab kala doon habar awal iyaga haya furaha nimankan garbiisiga iyaga haya marka hadii uu maarktay musharaxiinta ragga ugu soo xulanaya maarktay ku metelay hadii wax ka bedela rag adag uu heli laha oo shukaansan laha gobolkaasi isbedel inuu ku dhici laaba laga yaba marka awl iyagoo maarkti 50-50 ah yaa minig baa abiib xarigiisiba ayadana halka taageero badan baa ruqay oo xagaa raa laakiin waraa doktor Solomon Koro professor Solomon Koro in maanta land slide uu ku badi yahay wadani oo laga hadal laakiin maanta hadii laga hadlayaa intaas aan kulmiye guulo ama la oran karo ma lama oran karo ta xisbi waa xisbi weyn dhaqaalihii baa haysta saameynti baa leedahay yaani boqolkiiba boqolada dadka access uga leh marka inaad fashilkaaga tiraado gorgortan baan soo gaana ceeb ku tahay xisbiga dhan baa ceeb ku tahay in laga badiyo xisbigan 15 sano ugu dambeeyay iyaga hoggaaminaya cadcada waxa hadal inta ugu badan 2-3 sano ugu dambeeyay iyo xisbigan hoos u dhac ku yimi intii hore oo dhan isaga hoggaaminay marka xisbiga waxay ahayd in isbeddel loo keeno wajiga cusub loo keeno hoggaamiya oo xisbiga maareeyta isaga dhexdiisa doorashadii wax laga bedelo ta xisbiga mustaqbalkiisa uu la dumin haddii xisbigan mustaqbalkiisa uu dumayaa hadii caawa laga guuleysto doorashada wadadii udub mari doona marka xisbiga kala soo bixto marley nimanka siyaasiyinta waxa ku kala biirbiir doonaan qayb wadani aada qayb kuwa kala ku biira oo iska kala yaaci doona marka aan waxa aaminsanahay waa sidii ma dhici kartaa in xisbiga wadani uu Cabdiraxmaan Hadal ay roonoqdo madaxweyne laakiin uu dhaco wadani ma dhacayo sababtu uu dhacayna deninka codkan doorashada madaxweynuhu ku noqonayo taa uu haystaa inkastoo aan possible ba tahay madaxweynaha soo baxay mooslay urkroos oo xisbiga soo baxay fuu soo baxaysa wax ku maanaayo ma jiro marka ninka anuu hal nin baa aaminsanahay oo xaaladda ka bixi doona Faisal waa kaaga baxaya TikTok ku socdo Faisal ninka la Faisal waxa ka qaadaya ama hilaac waxa ka qaadaya ka laba sano iska qaadan ne Faisal uu gudday malool qabad ma sameeyo awdalla oo ma sameeyo waxa uu sheegay adnaan ba goreen sugay adnaan waad ma ku salaabayaa maalo walaal aad ma sameeyay bal ninka Cabdiraxmaan heer awdalla iga horeysii anuu waxaan jeclay bulshada inaan ururiyo waan hadlay haa waa ma sameeyay adnaan waxa uu soo weyn Cabdiraxmaan weyn Cabdiraxmaan waa wadani wadani waa soo weyn oo tuu sugu ku dulaa jafo horta in yar ha ka horay mi kelmad ma noo oranaya kelmad ma oranaya horta Cabdiraxmaan waa wadani iyo Cabdiraxmaan waa kulmiye labadaba ninkii iska yiri waa nin beesheegay wadani ka tirsiri kulmiye ka tirsiri dadka codeynaya kamid ah dadan codeynaya codkooda waa qorsoodiyo sababta qorsoodiga looga dhigay bay taala Cabdiraxmaan oo soo geeyay joogosad ku dusha waday ma tahay joogosad tanu maal anigu ku arday kooran maayo in beheega tahay kooran maayo oo 10 jeer baa idiga iga cabtay baa igu ogiraan hay bay iyo igi taasay anigu wadani ma yihiiti raxsheer nu heer Soomaali ah laba ay isbeddel ka soo jeedo oo kaga socdo anigu inuu kulmi wax badan xariibo ma anigu intaana way noognood xilka kulmiyeyno ay 7 sano iyo 7 ka horeeyay waa kulmiin wax badan xaribay haday wadani inaan sheegay haday wadani iga dhigeysay waa hawl kale kulmiin wax xaribay hadaan sheego haday wadani iga dhigeyso iyadu waa hawl kale
كلمي وحو خلطيت الدبادة سنو دوك تشوغي بحشيغا تيسد هاشيم عينيك ما هو وضاني بانا أول بيالله هاي المرأة عبدالرسا عبدالرهانا وطرينك يانو كانت تقيني وحا طرينك يانو كانت تقيني نو دي إمي كبترين مسعرني هدوكو كلاي مادرة طرينك هاسارنان ما إينا سارنان إينا سارنان وايانا وحمي عيني زيو كلين يساي مش ابتهد دانا قيب ولكيسا إن قيب لغا نغضاي ووح مهيمة مالالو أرنتا والو أخرى نغضي أرنتا شيس كتول دعوة أنا مالني عبد الرحمن كنتراك أو سي عبد الرحمن وإنو كنتراك تحتير كمودي نيلا كيو فسع واتا تريمي هواك نو إذن كبه هتات كنتراك عيسان بالخير وربع عبد الرحمن وراء غناك عبد الرحمن خيار وغير كيانا كنتراك لفت بيش يدو كنان خيسان تاح كاسر وكبير نواك افتر كفتا كاسر كاسر من خيطة هنا in arriga wax rabeeyaan in xargeysha ayo markii laga hadlayay in anarkiyo adla yaabareed markuu wada xaraa xargeysha lagu xargeysho wadani wax ugu leeyshinaya inoo eg sababta waxaan ugu wax kasta wada sabab bay leedahay in sababta aan ogno xalkeeyay cod ugu badan korneen in xargeysha marka gudeega la eegayo degmada codka ugu badan korneen 50% ugu korneen waxa weeyii iyo degmada 30% labada degmo ugu codka badan korneen waa gacaliga iyo maxamuud ee deegaanada hoos imaadana deegaan korneen waa taas waxay in tusaysaa codka soo kordhinta uu leeyahay constituency deegaankaas waa garanaya ee constituency deegaankaasna waa la garanaya halka marka laga yimaado har maroojixin hadan u imaayna maroojixin ugu bax marhabo maroojix marka aad timaado ee in iyo saaxil baa u imo maroojix marka aad timaado ee fuldeenkii guud maxamed abdullahi oo mahar iyo xaj maxamed abdullahi umar iyo dadkiin badan ee oo daalaha umsa wasiiradii arrimaha gudaha Soomaaliya Soomaaliland odayna abdullahi ayrayo in daragii ugu bawaawinaa wasiirada arrimaha gudaha Soomaaliland bishii uu dhigay in wax loo toogaa cabdirxaan cid loo toogaa ragu wasiirada arrimaha gudaha Soomaaliland bishii uu qorayna markay u nimaadna bilig gubad la aadno marka laga reebo abdullahi dirawad muujana intii kala dhinac loo toogaa weyn ogna cabdirxaan cid loo toogaa iyaguna saaxir xitaa hadayn tagno maralo saaxir hadayn dir rashid marka laga reebo muujana ee muusadaraba uu dhigay wasiirada soo weynay intii kala cabdirxaan bilig toogaadii لكن أنا أقول سوق صار ورها يجي ملول يشيخ بدنا كل شيء يعني سياسي تيجي الشعب ما تحك ملول أنا سوقه ملول عبد الرحمن هذا هو عبد الرحمن عبد الرحمن سياسي تيجي الشعب كرير ساحل وكرس عدار راتكوه ها رامض ميسو إيه بنك استفاد ديجي ii inta aan social media sameeyo waxa inoo badan inay inta social media sameeyo bay noqdo oo halkan waxa yimaada dad Allahu mustaaraayay firaaqadoodu aad u badan tahay sababtoo ah noloshooda waxay ku dabareen oo ku filan bay haystaan so that's why waqti badan oo firaaqa dadka dalka ku nool badankiisu wuxuu u sheeray club iyo shuruudo dad badan dadka badanka dalka ku nool baaqo taatma sala ma qol bistee ee social media waxa yaanba marka dadka ayaa loo dirayaa hadaba dadka waxa loo dirayaa ku muuse la jooga iyo ku wicir la jooga kuwaas loo kala diraya aniga deegaankayga ma buuni waa loo diray daawada admission time maxamaro oo buuri cid wax ka dhigaysanaysa allah ku dhaarsay waxa admission time sacad baa inta laydi soo diray wax idinka dhaadhicinaya idinka allah ku dhaarsay saadaana shire ayaan tooray idin soo diro idin ka dhaadhicinaya cod mar rashiid oo mareykanka iska dhex fadhiya ay waxa waa inaan realist ka hadalnaa mararka qaar ay waxaan sameynaynaa dhinaca mid oo mid baan waa air prediction wax badan wuu isbedeli karaa oo waxa ku xiran tahay wadani haddana in effort iyo capacity intee lagu gelinayo haddana uu cod helo isim sidaa la midah kulmiye isma dhigaya isma tahay u tartamaya ha isna he is going to pay the price isna effort iyo capacity intee lagu gelinayo taasa natiijada ugu dambeysa inoo sheegaysa laakiin hadda waxa ina tusaya wax weyn waa ragga codka doona xarkay jooga axmed ismaaciil samata haddu cod qarabo oo haddu cod ka heli karo markii hore uu rukiisa muuntaas ugu oran lahaa dadka mu kasbado markii hore soo kis mikir waydo internet fiidiska noqday iyo ninka muusa soo celiyay take this $2 million bar guri soo halkan hawshana noqdo dhamay profit uu soo eegtay hees the one mareeka came with dadka mareeka came with 1+2 3 ba yaqaanaan dadka dalka jooga ma aha sharaf iyo qab iyo waxa eeganaya
وحاكي ون بلاس 2 مليون دولار وحاكي هابي حكرين تدوك جهودة 25,000 دولار مش 100,000 دولار بادي بوون 100,000 دولار هذا 1.2 مليون دولار بروفيل هشتن مرأي كل عوانا إيسا هو هذا ماسك وضعنا سد كالكولوشن جازو شو إيش نحن سمعين سمعين لكن سمر قوارب خط قلت كسبان اليوم اللهم استعانا عيي أمور هدوان تهشري ولي بيسوق مريكن شوغا ولا بريد يلا قول كيسا نقاش ولا حد لي تهي ولي معني شيء ما أخا وهم اللي بعد بقول علني ياي نتيجة لي هو اللي معي هو اللي ما ملول هذا الشباب إنه مو شباب أنا دهورت إيه هذا السؤال ما يخش دهورت إيه هاي تاني منه هو اللي ما أها واللي ما هو النتيجة واحد صارتي ما هو كويس في ما واللي وأهل البريدكشن واللي وأهل البريدكشن ليه ذاك إيشو شقّت على قبته ليه ذاك إيشو شقّت على قبته إنت برايس قوّه برام بحسا فتا شيء كان لاصع ضعيف تاني وليه عبد الرحمن وخلص كوين أتبين سبحوين. شو سؤال مري؟ سلامان هذا غير هذا مسجد طلب يسياسين تصاحرون الاسكتر كيف سامي وين وصوف تقول هذا مركز دويته مسجد طلب أي نور دمن وريدي نعملي مسجد طلب نو مسجد طلب مور سامي ولا مسجد طلب ورسيد أنا مش مركز بس سكمور ودي مسجد طلب أي نور ما سكمور أي مسجد طلب وكل سامي وين سياسين بدل صوب تقول مسجد طلب كورا حرفه نور دمن بس وما هي سامين تيسة يعني هداهم سامي اللي يبرتن بكتين موسى طلب بيحو للدرجية هي قالب إلى الجرين مرمى ذنيا موسى طلب إذا قالب أو أكنستون سيقالين عكرا سعد يعيسى مرحى الله يلاحظه سعد نقال من الله يلاحظه قروين تيسى حركة نب موسى طلب تا قروين تيسى لكن سب موسى طلب وحبدن وتكسين يباه كري هاو شاهدين لحنك ها عشير لقود مين وعيو حركة ما يدوين لأغنحي وصوبتا قولا يهي يا فاد واحد فاد يوتوغا kursigan in la tagay waa faadiyo yaa bixinaya markaa ta highest price ta highest cost yaa ku bixinaya inuu jago highest price lacag ma aha waxa la socda wax xurma la socda masabiya la socda hanti ba socda waxa soo dhanya bixinaya oo badka soo dhigay weey iyag codadku wixii yeelan dadka tiibada u jiraa codadku kuma jiraan codadku codadka musaddarab gacanta kuma hayo fiidiyo laakiin musaddarab dadka waa laga loo hoos bixi karaa hadii la la yimaado tabtiiriyey xeeradeed غالب دقة ولا غواص بيها كرا حذير لي مادة تبي حيرتيه سلطان سمت السودان إبراهيم كام حسن مت دقة ولا غواص بيها كرا حذير لي مادة تبي حيرتيه لكن تهدان لو يمينين أو ألف ويش كي تريجو أو ألف ويش كي نوتشري هدو تريجو إما بقول بقول مدو أو شقة أو شقة يشوف ذاك بقول الله متعال حورش على دقة ولا غواص بيها كرا هذي تبي حيرتيه ركيو لكن س تأني إكلمه حوي حطلا تأني تأنيو بعد نتيجة بقولي سوي حوي عبد الرحمن والله هو حياة بد بقشي. مركا ليدي ساحل با ودني وعده. وادوكي دع يسمو سا ودني وعديني. نو ساحل يسمو سكرية دقن مركا. هورش عربي يلوي يسمو كرسي. عنو هذي قوان كو دقي يسمو كومان شو عبيني. هذي قمي دقي سكرت. كوسعو. ما عد سوي دقتا ورنسي كوسعو عيد. ساحل اما عد كستهد دقتا مياني دقن. لكن عنو حكا هالله يا. خيرها السبير اول ايد دقي ساحل. labo waxyaabood ba ku sheegay oo laga yaabo ma la adigu inaad ama aqoon laani ka hayso
أما أدق نور جرين سو أنا دنك لاهي خير ساحل يرور تقدر يهود كتقدر مركز أنت هذا إيش قدرته تدك الدقة اسمه ساي ما هو حنانوكو شيء ما هو حنانوكو بلابيو أمان إنستيجيت جريني أمان دتكو بيري ورنت مركز لقش أيام بلش شيء أنت هذا مركز لقى بلابو خيره اسمه ساي دقة أما هذا عيسى هذا محمد عيسى هذا مبعيس مبعيس واحد ولا هذا أذوق واحد لقيه بالرواد بتسوق يساعو سياسة إيو دورش مدحتو إيو لبكوني أفري لاتكي واحد كهاليسا خيره هل كدقة واحد كهالي يعني ولاد إيو قوري اللي يسوها يستو وما أنت مدح اللي يسكي هيو اللي يستليه ويعد اللي يستليه دورش ما أنت دعيسا labinno garaxaj yinin habar walaa tartamaya waahay dad habadana reeraas ku dhigay waxa la hadlay يهود واحد دقي سمير أول دتك أنت هادقيني واحد دريم يعني واحد ترتمي يا لبني إنه جرحش ينن هبر ولا واحد يو عزين ينن هبر ولا أذوق أمش علو أما نعبو أنا كمله أما وصح أما وخرف لكن واحد كله يا هاي مركع إنه أكاديميكلي وجه الله إنه سي إنتليجنتا وإنه جو واجب إنه أقنصنه واحد دتك دريم يعني يستدعيه عذينيان أما سيدا أي تاجيرو ذو بحيان داد كاسو أي وش إني سكلا هان لايد لكن أنا ما توحنو بحي داد كدقين مروزي شاح ساحل توقدير يهود أحسو بير أول موسى بي حكومة قيمين يان محود ترايشان تيسان ووغي لسورافي كومة قيمين يان محود ترايشان تيسان ووغي سوصع وحكو قيمين يان موسى بي حولة ترتمي يالبنو قرحجسة anigu kuma lihi ana sida aamis laakiin waxa ku leeyahay war dadka dhulka ku nool sidaas ay aaminsan yihiin waa waaqac jira leedahay waa waaqac jira adigu ama ogolow waaba diid laakiin war reality waa kale laakiin doktor oo su'aal ku diyo aboon kula faasila kula socda laakiin su'aashu waxa tahay inaba kadimka abdirahmaan iyo qodax iyo isbedelka doonaya shalay markii buuraha la koray qabiilka ah la sheegay may ka hadlaynin walaag bay warkay waxa kula tahay aaminsan yahay wada shalay buurta waxa ku koreen magac la ila garaxay oo ay ciidan qaran ku dileen iskii loo buurta muxuu ahaa kii kale sandig carre wuxuu ku baxay oo jabada ku sameystay ah waa carre odiga adarkii ah carre carre wuxuu ku sameystay magac garaxay oo kugu la dagaalamay qaranka Soomaali anigu waxaan sweediyaa talo hadii أما مركي بورت اللي قلي ومدح وين قرن كاهان لها عبد الرحمن عفرو ما يدعذين سورت قلن ما ينخل محا سورت قليين تاسو دعذ والقوف يبين السوريق يسيقو واحد سورت قليين وقبيل سياسة اسكو حيرتي او اسكو مرمرتي قبيل ايه سورت قليين حدي اينا داعات كنقون ان ما انتا أما خلد هاي نقوها هاتو أما الصح هاي نقوها هاتو أما داعو هاي نقوها هاتو لكن ان unfortunately siyaasadeenii qabiilkeen inta sidaa isugu marmeen ay dhibaatooyinka inta leegina gaarsiinayaan yes doctor rashid maal oran kariin maadaama maanta ay dadkiisu bedeleen in xisbiga mucaaradka wadan uu leeyahay warmihii hore way dhaceen maanta hal ay doorto walaalayaal dadkina sharafta leh aan rashid rashid suuxsade
قلولي برعا قبيلي كالابايد قريد لوغود قريد ليك جويد وحوضمي مانو ساس معقول هذا سؤال بانكو يديني اي كسو غاد دورش مكاينو قلي انو نوفمبر اي انو وداني كو قوليس اي واسي وكتبه اي انو وداني كو قوليس اي يو حكوم ايا تذكرين شو مالي لان موحي كولتها اي انو وداني حكوم ايو بربرا برعا يارجيسا Of course, we come here. Yes, we are going to do it. Yes, the members of the Yes. The American hand or sugar, the American hand, the American hand, the American hand, the members of the Yes. We shall it die. Britain will die. Wow, yeah, and you should see him. Because I have done a personal view. No, Dr. Shudo, I just want to do. Of course, I'm going to say, adugu af Soomaaliyo bedel tarasho laakiin xiyaaba anigu aan u arko tragic inay tahay waxa weeye ha wixii inagu dhacay labadii sanadood u dambeeyay ha waxii inagu khalifay ha waxyaabo xanuunkeeda iyo qaligeedu aynan ka soo waqsan kareynin mustaqbalka waayo waxii inagu khalifayaan in qabiil kasta oo doonaya inay madaxnimo noqdaan intay qori qaataan aqaran kala dagaal hadii maanta ay dhacdayna bixina way dhacaysaa saad ma la way dhacaysaa qof ku yiri rashid garbo si aad ba kamaraysaa qolada kale already buurtay fuuleen qolada kale already jabhad bay sameysteen la dagaalanta qaranka buurta waa laga heshiis baa soo qabin ma dhigno salaamayshiin buurta ay fuuleen iyo jabhad ay sameysteen halkii rashid garbo wali heshiis waxa ta fuuleen beelay dha habar jala gashay oo shuwa laga heshiis waa dhamaat war yaa digi samalolo beelay sama sheego haye buurta ay fuuleen ee ciidamada qaranka dileen ha iyo ciidamada qaranka jabiyeen iyo taawrumay ha noo dhageysade iyo jabhada in arre ii jabhada arre ay sameysteen ma wax inta ka badan oo ay sameynayaan bashar yahay rashiido haddii xisaabtu aad kaatay oo aad fogaatay rashiido waxa jira mar walba loo waa waxna u sii dhaqan rashiido waxaanu iska waalaynaa hadii aad wax aaminsan tahay bahayru doorasho qabanayna bahayru waxaanu galeena hadii baad leedahay oo shuu adag tahay ha kaate malolo isug aniga waa iga su'aal kumalihi waxa sal dhacaya waa iga su'aal waxa ku leeyahay in birkisho November hadii ilaahay ka dhigo doorashin ilaahay naftiruuday ha hadii ilaahay naftiruuday inuu kulmiye guuleysto iyo inuu wadani guuleysto labaduba marka labaduba tarmal ku jira hold on ilaahay u qoreeba heli ayi laakiin waxa ku leeyahay mobeen bayna soo sheegnaa si run baynu ku wada hadlay rumas ku wada hadlayna toddoba sannadood ayuu musabbiix ahaa madaxweynaha Soomaaliya toddobada sannadood jabhad baa loo sameeyay ay waxa waa laga soo gudbay carruurkaas way dhamaatay hawshaasi maxaad ugu soo wadaa jabhadii dhamaatay baa warba hortaad isug dahay aad ugu hayjis qalinay aniga ma laga yeero sugi haye jabhad baa loo sameeyay buur baa loo fuulay waa la dagaalamay haddaad adigu u haysto in inta wadani uu guuleysto ha aanay subeer awl ka falcelinaynin wixii ay sameeyeen garxashi ay musabbixi ku sameeyeen ha tabin baa sheegay marka buurta maloon bal kor yimaa hold on waa arii kaadi laakiin waxaan ku leeyahay haddii anigu inuun aan wax ka aqaano qabaa'ilka Soomaaliland sida ay u fikiraan
أما مرك هذيك إلا 1991 كي سدي وحول بوردعين مركز تو خير سمالان كمديه أي إحنا ماذا قبطان أورير كلا أورد غمان أما صحات أما خلال هاد سي قارة خير كاكل المركة أي ملحن ماذا هلان ويكف العليان أنا سوحيني أولا أقوب مهم يا ودخول وخلص ماذا ما يسي ترشيد ماذا ما يسي ترشيد علي يران لها عبد الرحمن اثنين أدين دون إنه سيدابوت لأنه كلين يسمين لحين اللي هو الناعي وغير ولا هو مركعه فريص ووحوي أن وحين وحاس وسكن نقول له هذا عن معناها بأن قبيل إلا يسكت ورثة وين وجنعي لكن قاب كأول شو اللي جاي قاون أبسلدي وحش عنقو مركي دور شكل يا كان رتول يعدي ملحوين أنا نعدي دور شم دحتو يان عدي دور شذا أنا وح نعدي ظاهري على كه ظاهري على شو غير منهن وحوي أن سيلايو ونكي وعلى عداية اللي ترتميي أيان كعودي وحنو كالايد عضو نوحاية داهرية لكاي وانا نوغو مركا هو أركاي نين نوغو حاصة مرتبحين يسو مالان حالة داي مركا كسو قدب ليا حسبيقا كل مية هرتميت بوكو تفسي ميداني ديش حسبيقا وضانينا عرمبو تخصص حسبيقا وضان حسبيقا كل مية تخصص يسو وحاويان نو كعيو عصاتا ولادان وضاني اللايد عضو إياغونا إياغو مير لا عيدة بدينا كفل عليان عرين تاسو وحكو inay codad badan iyo taageerayaal badan ku jiraan anigu waxaan dhageysanay khudbadii uu akhriyay ninka la yiraahdo maalintii dhaweyd ku akhriyay ee sheeg ninka la yiraahdo maxamed kaahi ciid cabdi samaalana waan dhageysanay niman kale badanna way akhriyeen isla markiiba wadani daaqadaha ka soo daadanayaan sababtu ma garanaysa speaker kulmiye wuxuu bartay qaabka loo dhaqaajiyo nimanka rashiid imi xarintan uu ka hadlayo dhani horta waa taabey xisbiga wadani falcelintii لا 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 نيكي جون بايدن اسلام ركيب ارنت دعايد با لوغ دغاي وخا ليديداي نيكاني وخا ويان وكا جمهوري سو ديباي ارنت با صحافد نيكا لايدادو نيكا كمال هاريس ركيدا ايا حيسيس يما هبل دوي توله وخا سي قولدان جمهوري 6000 دولار دعاي كو دوغا حيسيس كا لوغو بخيناي دكدا سره حيسيس كا وخا لوغو سو قري وخا نحاي اما وخا نتاغيرسنا يهودا وليبا غوبلدا اسلام كا اي كو بريين با ارنتا لغا اسلام ارنتاس وخا كو كينتاي جيدو جمهوري ديموقراط كا indii kalaayn ku imaaday ama wixii ay filanayeen hadalladan meeshan laga leeyahay ambaba ay siyaasiyiintu yiraahdaan waa hadallada go'aamin doona codbixiyeyaasha koosob kareer Soomaaliland oo cusub xinaya arinta lagu xadxantay waa arinta qabyaalada iyo caadifada anigu markaa waxaan aaminsanahay xisbiga wadani uu door iyo doorashada uu qabto weynnimada inuu si miir qabta arimahan ay xisbiga kulmiye wadaan uga falceliyo hadii kale noqoto arintooda iyagana midib ku taag oo arinta halkii sidii la yaqaanay ay uga falceliyaan waxa filayaa inay dhibaato dadan u keento marka rashiid iyo waxa weeyaan xisbiga arimaha ay ku caana maaleen ay yaqaanaan ayaa ah arimaha waxa weeyaan in samartiiba ay hawayaan xaqeen qolada wadanina ay markiiba iyaguna albaabada iyo daaqadaha soo socdaan oo iyaguna tii wax ka daranay sanadiyaha anigu marka waxaan idin leeyahay dadka reer Soomaaliland arrimahan waxa weeyaan waxa la yiraahdaa deep politics waxa weeyaan waa siyaasad haysan anigu markaa waxaan qabaa dadku qabyaalada cidii ka wacyi gelin lahayd waa siyaasiga cidii wuxuu sheegi lahayd dadka ee oran lahayd siyaasadan waa xuntii iskada waa ninka siyaasiga ba si ilaaha laakiin hadduu caawo dhanaan kan ila soo taagnaado siyaasigu qabiil baad igu codaysaa qabiilkii baan wadaya macna ma sameeyneysan day marka anigu waxaan idin oran lahaa dadka Soomaaliland war waa suurag sare aadna baan u dhibanahay أنا أقول لك
all them slaven you هل معلق واحد ما مولو يعني وخل الدوام شلدون واتر انتر وادي واتو مرقا عنان هاي ها والمرولة ولا لا بني السلام يا كل إيم بدن بني شو هو حساب بني وضد كاركتر وضد إيم بدن ديجيسو كدي من دف كاركتر هذا ديجي فكر قديمه النيو واحد ملني هرت مركب وروح نكال لي إني صادر شيء يوم حقر على حسبية ما تحسن يا ها يسوع أنا أبو خمسين حسبية كرنيس أحسن أركتر أحسن واركو نيو هرتها ما أنت تدلك سمال لأن عدك سبوع حيوك تهي إنه بهاي سبدل إني سمال لأن ما أنت تاجن تهي مال حساسية هو حالة ضياع ضارك تهي إن شعب غير سومالان يرئيوين بأي آدي آدو هيليه وحل يادو إسبدل تاس واحد سبب إسا إن ددكو أي جعليه وحل عصب ووحي هوري أبسلول للقاعة جسي دباتوين بدان إيها قداموين بدان لقاة السنوية حزبيو كلمية ما تتلاضا هيا لبكوني تدبية طبانكي وحل ليه من مانفيستو مانفيستو داس وحيا بابضان باكو قرنا وحاكو قرنا بلانقادة بدان وحكم إذا هاينو ودوين ديسيو وحكم إذا هاينو دختار ديسيو وحكم إذا هاينو إيريبوت فريو لكي سمانتا لبكولي تدويتون كي وحكا سوريك تدوى سنضود تدوى سنضود مانتا وحي سلسو تاقين دلك هرتو دا انتي أي شلي سلسو تاقين واني وحبها بياناتك قبل انتا وحا سيدير شعب كرير سومالي لان او عدين نغطم عيشتي عدين نغطو لنكستو نروشي اي آد يا آد وقو عدد تهي inta waxa sii dheer haybadii iyo qabkii iyo quruxdii Soomaaliland oo maanta dhulka gashay oo in inagu wada ognahay deeq qof kasta uu og yahay waxa soo dhan waxa sababsanaya xukuumadda maanta talada haysa iyo xisbiga kulmiye labada xisbi kulanka soo kulmiye ee laba qaybo ah qaybta dambe ba sababsanaysa dadka reer Soomaaliland istubid maaha qof kasta reer Soomaaliland ah maanta wuxuu doonayaa nolol wuxuu doonayaa caafimaad wuxuu doonayaa waxbarasho wuxuu doonayaa maxaa ku raalay shaqo dhalinyaradii maanta ay boqolkiiba 80 ama 90 waa shaqo la'aan ninka soo dhalinyarada maanta jaacadka baxay ama de mustaqbal iyo nolol heegsanayay de maanta waxa laalay wuxuu sameeyay magaranayo waxay noqotay inay meeshii noqoto Soomaaliland ama xukuumadda Soomaaliland meel hal nin uu hoggaansan oo cidina ka daba hadlay qof kastaana wuxuu rabaa aragtida qallafsan inuu bedelo oo reer Soomaaliland ah kulo anigu ninkii yarka hadlayay diktorka sidiisii deeniga aragtida ma aaminsani mana qaadan karo inuu maanta waxaan ogahay demanta elite-ka iyo aqoonyahanka iyo waxgaradka iyo salaadinta reer Soomaaliland demantood bab meesha ay joogan baan ogahay waxay wadaan baan ogahay waxay dadaalka ugu jiraan baan ogahay waxay doonayaan baan ogahay demantood dadkaas waxay ka siman yihiin inay jiritaankii iyo quruxdii iyo qadkii Soomaaliland soo celiyaan oo maanta gudmadu ku sii dhacaya anagoo dhalinyaro ahna taas aan ku garab taaganahay kuna taageersanahay ani ma aaminsani reero inay tartamayaan ani waxaan aaminsanahay xisbiyada inay tartamayaan xisbiyadan cid kastaba ay ka mid tahay xisbina aanu reer ahayn laakiin sidii xisbiga ay shacab reer Soomaaliland cid kastoo shacab reer Soomaaliland ama reer kastoo shacab ee bulshada reer Soomaaliland ka mid ay qayb ka tahay aan aaminsanahay meel anigu reer isku hayaan ma aanan arkin reeruhu bisusitana ma aanan arkin niyo markaan ugu garamay ma arktaas waa mid iga dambeysa daanay dib ka soo bixinin laakiin hadan u soo noqdo xagga codadka maanta waxaynu ogsoonahay in gobolka Awdal oo cod aad tiro badan yaalo Mandhuuy Toolaay Salaadinta iyo Cuqaashi gobolka Awdal heddeeyeen iyagoo ka falcelinaya xarigii aad ku furxmay loo geystay xildhibaan Maxamed Abiib ee sharci darada aha Soomaaliland xitaa dhaawac weyn u geystay xagga siyaasadda iyo xagga caalamka dhanka sabab in maxaa ku raalay saddexdii tiir ee Soomaaliland ama saddexdii dadaar ee weyn ka mid ah la laalay oo deegulaha sharci dejinta la laalay salaadinta iyo waxgaradka ama dadka reer Awdal waxay halkay ka falcelin lahaayeen ama dhibaato kaga falcelin lahaayeen aragtida waxay ku bedeleen maadaama dad ehel aqoonta ehel u ah ay yihiin inay Muuse Biixi iyo xukuumadda maanta talisa fartooda kaga aaso doonaan taas micnaheedu waxay tahay gobolka Awdal maanta hadii aan indhaha la iska rideynin 77 ama 77 wuxuu taageersan yahay xisbiga wadan hadayn gobolka Maroodi Jeex u soo noqono Maroodi Jeex bulsho badan baa degan hal reer ma la oran karo baa degan Soomaaliland inteedii badneyd baa degan oo cid kastaba leh dadkaasi waxay ka siman yihiin aragtida ah inay wax isbedel arkaan
oo ay maanta maxaa ku raalay arkaan wax cusub oo arkaan xukuumad cusub oo arkaan maxaa ku raalay himilo cusub oo ay waxyaabo badan oo rajadooda iyo himiladooda ku jirtay ay u rumowdo oo ay Soomaaliland jiritaankeedu maanta reer Soomaaliland maanta cid kastaa ka baqayso inay Soomaaliland maxaa ku raalay ciirto ay doonayaan inay u heelan yihiin inaanay taas dhicin taas waxay cadeyn u tahay in maanta majority anigu waan deereeray tilmaamin afkana ku dhifanayna shacabka reer Soomaaliland ee magaalada caasimadda halkaasoo ku nool ay intooda badan xisbiga wadani taageersan yihiin. Dhanka kale haddaan bariga u imaado bariga bulshada ku nool bariga iyadu waxay aad iyo aad uga duwan tahay bulshada kale ee galbeedka ku nool iyada waxaasoo dhan waxa u sii dheer dhibaatooyin deegaan, waxa u sii dheer colaado, waxa u sii dheer maxaa ku raalayay waxbarasho la'aan, waxa u sii dheer caafimaad la'aan, waxa u sii dheer hay'adaha iyo maxaa ku raalayay organization-nada caalamiga oo aan gaarin, waxa u sii dheer waxyaabo badan oo ay hibanayaan dadkaasi maanta waxay doonayaan waxaasoo dhan inay maxaa ku raalayay ee ka soo kabtaan aragtida kaliyaad ee leeyihiin waxay aaminsan yihiin inay isbeddel cusub oo imaada ay arrintan ku xalin karaan. Taas micnaheedu waxay tahay inay maanta xisbiga wadani taageersan yihiin dadkaasi. Taana halkaas baan kaga tegayaa. Maanta waxaa joogay dhowaan waxaa yimid Soomaaliland boqor buur madow. Boqorku waa boqorkii reer Soomaaliland, boqorkii Soomaaliyeed, boqorkii Geeska Afrika. Wuxuu u yimid maxaa ku raalay Soomaaliland wadajirkeeda iyo isku duubnideeda iyo qaranimadeeda inuu maanta ka hawlgalo oo arinta uu ka shaqo galo. Boqorka beeshiisu waa beesha maanta go'aamin doonta Soomaaliland cidda madaxnimada qaban doonta ee ka talin doonta. Kolo boqorka iyo beeshiisu markay shirka galaan wixii soo baxa waan sugi doonaa, laakiinse dadka iyo shacabkaas kolo waxay ka siman yihiin inay doonayaan isbeddel. Marka anigu hadalka waxaan ku soo ururinayaa inuu dadka reer Soomaaliland dee intii waaweyneyd dee rabay inay dadka haagto maxaa ku raalay naxliga iyo xumaatada dhex taalla ay daboosho oo ay maxaa ku raalay bogoda burcas ku mariso. Haddii ay aaminsan yihiin maxaa ku raadayay heeraha qoriyo isku dirta hortaas waa ayaan darro annagu haddaan shacabka reer Soomaaliland nahay waxaanu aaminsannahay inay shacabka reer Soomaaliland mid yihiin dad walaalaay. Laakiin adnaro ritaa jiso waaqaca laga tegi karin in howlahani ay inta badan qabiilku fix factory soo qaldana. Niyow horta balalow walaalaxaan ku sheegayaa maanta ma jira hal reer oo Soomaaliland dega oo intuu is uruursado oranaya kursiga baan waxaan ku korayaa anigoo reera ma jirto. Laakiinse dadku waxay isku raacaan aragti iyo fikir bay isku raacaan. Kolla new xabaal ba ninkiile baabuudiga. Kolla way dhici kartaa in markaa ninka meesha ka sharxan ama markaa kursiga iyo masabka u tagsamaya ama madaxtinimada doonaya reerkiisu ay taageerada ugu badan siiyaan. Laakiin taas waxaan ku beeninayaa ma jiro reer oranaya maanta waxaan oran keligay baa kursiga fuulay ma jirto. Marka aragti baa la isku raaca adnaro su-aal ku weydiiyo reer shaqar xaj sharafta karaamada leh reer buurta gaalaba xishma ku yeeshay absolutely ha labada beelood ee habar kaliya habar walba ilaaliya salaanta uu cusub casuumina nooyar maaya walaal anigu new ma maqal waxaan maqalad inaan yahay way jirtaa khalad okay wamaasada ku socday new horta deereeraha Soomaaliland way shiraan maxaa ku raalay shiraan uga qabsadaan shirkaasina waxa uu weeyaa shir de dhaqan iyo dantooda gaarka ay ka tashanayaan kulaan uu taa hadalkaana ma maqal meel uu ku yaalan ma arkin meel uu ku jiro ma arkin marka su'aasha saxan walaal inaan ma fahmin saadi way diisi ma fahmin alhasil almuhim malolow maanta xisbiga ay dadku u rajo weeyihiin in xukunka qaban doono madaxtinimada Soomaaliland qaban doono waa xisbiga wadani. Laakiin aan ugu sii doktorka oran maayo haddii uu wadani qabsado noo tali maayo annaga muuse biixi haddii uu soo laabto oo si sharci usoo laabto oo maxaa ku raalayay ani waxa deystaa marinahi dhicin waana ay dadku wada qanacsayn absolutely aniga oo madaxweynahaygii waana ku daba faylayaa Soomaaliland baa aniga iga badan iyo jiritaanka soo dhaaday waana say tahay cadnaan wadaa ku watay waa say tahay in madaxweynaha la doorto in dadka reer Soomaaliya boqol Instagram taagaan absolutely Soomaaliland baa inaga badan hadba kii soo baxana waa lagu qasbay in Instagram taago aadan islaamin ma loo oran intaan rashiid gulid u gudbin iyo nikalaad cabdi aan sidoonahay niyow mid baa jirta niyow aad ilaah baa inaga dhigi reero anigu reer macalinku wax baan ahay ninku reer qasax baa tiidi ninku reer qasax baa tiidi muhiimadu waxa